waa kaamkii ugu horeeyay la qabto ee magaalada Muqdisho ee qabatay hay'adda UNDP ee dawladda federaalka Soomaaliya kaamkan ujeedada ugu weyn oo loogu talagalay waa in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo fikrada kala duwan leh in hal meel la isku keeno ee la xaliyo dhibaatooyinka ka taagan ee aan yarida iyo dhibaatooyinka ka taagan calafka xoolaha ay helaan. So the idea is coming from the youth, but after incubation, after matured, then we'll be put it on one of the crowdfunding platform to helping them access to finance and start their own business. So it's a job employment, income generation for the youth. أنا وفرحسنا هنا نكسر قيد الجلو برنامج كان وحاول يحن رجينا هرمرك صومالي ثامن إسا مد حكتنا دلني يدنا فائدة يو تايوان شق أبور حن أد وفرحسنا هاي إن أت هاي جالن جيج مانت أو صومالي كجر إن صومالي دهنا دلني يرنا دهنا إمانت حلينا يعني. It's actually amazing to be part and parcel of the innovation for Somalia. I am actually very encouraged and motivated by the youths who are really active and they were really psyched up for this. I love the fact that they came with no idea. Some of them had no idea on how to go on the process of being an innovator. And right now, looking at how the presentations went, I am so proud of them. Ala rajaynayna inshaallah fikradeena ku aadan in ay noqdaan kuwa wax ku ool leh bulshadana wax tara. Ugu dambeyna noqdaan kuwa aragti la hirgeliyo oo la qaato oo suuqyada magaalada Muqdisho ka shaqeyn doona insha Allah. So one of the ideas we came about was starting our own dairy mini factory, mama milk, which process and package milk locally, which is locally made at affordable price compared to the ones that are brought from abroad, and it's available and accessible to everyone in Somalia. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ku kalsoonahay inay leeyihiin aqoonti iyo aqligi ay la imaan lahaayeen xal waara oo ay ku xalinayaan caqabadaha horjooga dhaqaalaha waddanka kor loo qaaday. We were here for one week working using design thinking where the teams worked with the communities in the dairy industry to really understand their problems and develop innovative ideas such as cheese, yogurt production, how to produce fodder during drought period, cooling and storage system and packaging for milk. So really, really amazing ideas. And this was the whole goal of the camp.